doorashadii Puntland haduu hambalyeeyna waa ku dhib haduu ma hambalyeeyna ay dhahana waa ku dhib labada jeerba miya maya isaga haduu rabo inuu si socdo maartay oo xoogo oo meelo badan loo furo oo raggan maartay oo international community ay sameeyaan oo ay rabaan inay maartay yani kaalmeeyaan waa inuu yiraahdo yani waa ogolaaday uu hambalyeeyo aniga waxaan kula talin lahaa aniga inuu hambalyeeyo isaga barkee hambalyeel la'aan isagaa yani meesha ugu dhamaanaysaa barkee isagaa wuxuu noqonaa maaratay qaswada inuu yahay laakiin hadduu hambalyeeyo wuxuu ka baqayaa shalay wixii u diidanaa masaajidka uu ka lahaa ma dhici karto haddana inuu hambalyeeyo nin siyaasad ahaan laga adkaadayso isuma arkaayo isaga adiga dee waxaa ka hadlaysaa malik faysal baa ka hadlaysaa siyaasi min jamaal cabdinaasir waxaa ka hadlaysaa waaxid saqajaan baa ka hadlaysaa adiga ninkaa la yihahda xasan ma waxaa umalaysaa nin waxaas u baxayo isaga waxaas maba yaqaana waaayawuxuu ku dhihi karaa ataa adoo labada video u daara wuxuu ku dhihi karaa ninka aniga maba iiba musawirkan waxa waaye photoshop way isagoo jooga xarabka dhextaa maalkii masaajidka dhex taagan oo camaamadii garab ku wato oo wuxuu ku weyn kari karaa isay waana waa laga sugaasay marka adiga dee ninkan yani ninkan adiga marka waxaa samaynayso taqiim marka la samaynayo evaluation marka la samaynayo ninkan miisaanka siyaasadda waxba kuma laha miisaanka siyaasadda huwa laa xaaja marka fadlan ha usoo qaadanayd yani isaga maaratay nin oo inuu wax diido iyo inuu ceeb ka cabsanayo iyo jaraf iyo karaamad iyo maaha marka waxaa leedahay dadka hortooda wuxuu marka waxaa leedahay lafta gareen waa siyaasi culus baa leedahay sidii la moodaay maa aad iyo aad maya siyaasi culus waa siyaasi culus lafta gareen waxaa ku dhegan keliya hal lug u furan lugta u furan waxaa ku dhegan yani maaragtay raxweynta ku dhegan raxweynta keliya ku dhegan raxweynta fahmi la ah laakiin siyaasi waaye ciyaar yaqaan nimankan saasaa leedahay wallaahi siyaasi inuu yahay ad qof maanta ay maaratay ka daahan tahay malaha ninkan siyaasina waaye wuxuu sii dheer yahay isaga siyaasi keliya maaha wuxuu dheer yahay geesinimu dheer yahay marke ninkaasuu siyaasi uu yahay oo gees uu yahay marke adiga aniga anagoonaba siyaasadda waa naqaanaa laakiin fulayaanahay geesi ma nihin waxaa daliil waa baydhabo iyo xamar ma tagi karno meelaanaan kasoo qaylinaynaa isaga laakiin isaga wuxuu dhex taagan yahay meeshuu dhex taagan yahay geesinimada isagoo xamar taagan oo xamar fadhiyo oo hoteelka u degan yahay iyo xasan sheekh ay isku dhegan yihiin ayaa wuxuu yidhahda xasan sheekh ereyga la yidhaahdo ma taqaana qof markuu hadlo u dhaha gis u dhaha gis marka ninkaan wuxuu dhahda war waxaarati sheekh hu keris yani abgaalaan dhex fadhiyaayo habargidiraan dhex joogaayo ugama baqaayo marka wuxuu aaminsan yahay isaga tirada xamar joogta haddii maanta laysku soo baxo in digli mirifle ay ugu badan yihiin soomaaliya oo nala ogyihin laakiin labaatankan baabuurta ku socoto yani yaa lagugu qaldin yani marka isaga dadkiisoo dhex jooga isaga mana ka baqaayo isaga marka siyaasad keliya le maaha siyaasaddiisa waxaa ula jirso labta gareen wax la yidhahda geesinama laakiin raggaan raxweyn oo u muuqato kooda le maaratay oo zaciimka ah oo mar kasta war ilaa iyo zoobo ilaa iyo maxaa lalahay magaciisa jaati gaduud iyaga waxay daba socdaan keliya ninkoodalay daba socdaan fiiri jaati gaduud maxaa lalahay magaciisa zoobo iyo raggii yani halyeyga u ahaa raxweyn oo dhan oo hormuudka u ahaa ilaa hadda nimanka war fiiri waa ninka hadda nimankaa hadda soobo oo kale meeluu saaray dadkan laakiin digli mirifla lugaha ku dhegaayay inta badan soo ma example yaraan ku marran loo kuu sheegay waan dadkaa xasuusinaa mar labaad si ay u fahmaan yani in iyaga ay islugoynayaan fiiri nin kasta oo majeerteena maanta wuxuu aaminsan yahay yani markaan leeyahay nin kasta oo majeerteena yani xumaato ugama dalliyay yani laakiin waxaan ka wadaa iyaga waxay aaminsan yihiin ilaa iyo hadda inuu yahay siyaasigooda oo muxanaga ahaa oo majaateen kusoo dhisay oo ilaa iyo isku raran ilaa meelahan dhan yani aad u furfuray soo ma ahayn cabdirasaaq xaaji xuseen
عبد الله عبد حسين يعني كالين وين او رجل نماء سياسي نماء جيسي نماء زوكي مجرو باكو مجرتين ها سجي عبكي سوى حوكيري مرك قراء وزير رضا عن شرينو وجي انايقا ما سين كرينو يري عبد القادر زوب انا فيريو عن اي كونتاكت رمسا ميكر انا فيريو واكبقا يري بكي معوه غبقا سيقا عبد الرحمن جيسوا معلم زوب يعني انت قال ما يمهن او فير يلو غبقا او قانقا ما يهن وعو اهانين خليك وكنت قال رمو او مسكح وعصاران او مارتي او عجيبة يعني سوى مازدا اه ايا وعصاران ار ار راي رولس راي رايز مطور كذا مرسيدس بانز عصاران بركا رنقي يعني سيقا مركو عمل كاس او يري مجرتان قولا الاحترام ويني وهايا نيكال ليرادو زوبو يا اسمه فني هذا الكرسي او مال لجوغ او شركي او ايتوبيا لجوغ الله يرحمه سيقر وانا تيمين امريكي سور رعوينا الكرسي قال لك دي اسمه فني كرسي انه كرسي سوق هذا الكرسي او اسكتو بعي او اميني بارتي نبر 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 نكون قلعي بل مركا تاس مركا هذي بل سوق قياس على الربا صارن عبد الله عبد الحسين وعليه نيكا وايغا مارتي سياسي سيئه او وانيكا كلي ان كبق او ان كعيشود او وجيغا ان ادين كرين اسغا الهي ان مارتي انديس حدا اس قطان ان هوس اوغي دوغايو و او اسغا وليه برايم مينستر وا كان وزير وا تعال برايم مينستر عبد الله ادي اد بو ما سن ياي كاسي وها وها اقويان محسن حبيب او ماركيس استوديا وربعينتا اس ام سي مرتي نوغو اها برنامج كان غارك اه معني اسم رواقه كجره مغالده مقدسو شركه مامول غوبليديده iyo markaysay macnihi dawladda federaalka Soomaaliyeed oo markaysay la isku hayo qof iyo cod hal ogolaado iyo macni lama ogolaan karo marka waxaan jecelahay inaan soo qabto walaal isoo wacay laakiin call ku jira waxaan rabaa inaan soo qabto markaysay walaal kale oo iyadana macni ama isagana soo wacay waa ku soo dhaweynayna studio hadii Ilaahay uu ka raali noqdo runtii Soomaaliya caa wax xasaasi weeye dalka masiirkiisa laga wada hadlaaya meel culus bay maraysa haye soo dhawow telefoonkan u dhawow assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh riyadana waad baan ku salaamaynaa dad dhamaan umada kugu xirno dhan wa salaam baa umada Soomaaliyeed salaamullaahi barnaamijka daan aan macnaa horu sii dhaxgalo shirki oo lagu kala kacay Soomaad waxa ka hadlaysid shirka macnihi kala kacna ma taagna macnihi waa is haya meel xun buu maray okay meel xun okay ina Hassan Sheikh horti inuu soo hambalyeeyo macnaa reer Puntland horti waxaan u hambalyeynayaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto waxaan leeyahay run ahaantii heestii ee ku dayo Puntland ku dayo sida bulshadeeda taa run ahaantii xaqiiqada waan aragnay reer Puntland waxay u baahan yihiin in lagu daydo ina federaal imaamul gobolada waxaan lagu dayo run ahaantii qofka wanaagiisi hormarkiisi macnaa waa lagu farxaa laga manaxo Hassan Sheikh markaa hadda de waxa waa ayba macnaha ma taqaan in farxaan oo Ilaahay uu naxariistay dhiqal waa kula jirta saakeen kelmadaasi maanta saa dhiqal lugaha kula jira ma fahantay aad iyo waxaa laga hayaa Hassan Sheikh laatay far saacado macnaha ay ku burburaysaa Puntland Puntland maanta waa dujeeda duugii dhanahay baa ku hayo waa dadkaas de tashtay abuu qofka duu tashtana lagu mo daba dhignaado waxa la yiraahdaa war hore u socod Puntland dadka tashtay ma fahantay adiyad Hassan Sheikh marka hadda macnaha tala ma hayo mal u soo hambalay waxaan ugu soo xambaray waa xaasid qof xaasid buu yahayna ha ka sugin abow ma taqaan inuu soo hambalay waa xaasid Hassan Sheikh wuxuu isku darsaday macnaha far qabiilisnimo wuxuu isku darsaday waa xaasid isku darsaday ma faahantay marka sharay Hassan Sheikh madan Soomaali waa macnaha waa lagu qaldoomay in sida macna walaalkayga hore uu sheegay muusin u maleeyma afar sano inuu dhameeyana Hassan Sheikh Hassan Sheikh Maxamuud goolkiis markuu gaari waa haddu wuxuu leeyahay yeynan war saxaafadeed soo saarin lafta gareen wuxuu leeyahay wax walba waxa ka horeeya in Puntland loo hambalyeeyo seed waragta horta lafta madaxweynaha ee sharafta leh lafta gareen aniga Hassan Sheikh madaxweyne iimaana ee madaxweyne uma aqaaniye ani madaxweynaha waa lafta gareen mantaqana waa lafta gareen xasidullah ilaahay ayaa xasida dunida aqra waa geesi waa haliyay waa mataqana ii sheeg macnaha waa ninka kaliya hawii maxay ahayd ee sheeg Ilaahay baa ku dhaartay oo ma taqaan macnaha oo runtu u galay ma fahantay waa sida igoo horay buraalkay muxsin sheegina in wari aadano hawii waxay aaminsan yihiin lafta garay inuu dilo baydho intuu joogo farmaajo inuu dilo ugu jiro hadda fiya siyaasinta hawii oo fiirso
ilaahay baa kugu dhaasin farmaajo kursiga miyuu fadhiya waa maya uu ka tagay soomaaha war haday hadda farmaajo afkooda kama marno maxaa yaray nafta gareen baa inoo fadhiyo lafta garan waxaa leeyahay geesi baad tahay ummada Soomaaliyeed micnaha oo raxweyn u soo baxay ummada Soomaaliyeed u soo baxay tahay lafta garan oo Allah ku xafido in xunu kuma aragtaan leenahay ma fahanti waa macnaha dadka aniga aan ka dhashay Blushwenter ma taqaana ishay degree mar meel kasta ay joogan wariyar heer buudan waa aragtay dani siday mucaarad ugu ahaayeen haddana maalinta hasiishii kalmadda ay ka soo yeertay uu yiri 24 saacadood buudan ay ku burburaysaa ilaahay baa ku dhaartay ayagoo dhan hal meel bay isla mareen waay macnaha qadiida lagu sheegay inama taqaara wariyad oo inaad ermacaan waa taa la neerna hadaan maqasho waa taas adoo markuu ku soo weeraro warkaaga oo ma taqaana ii sheeg macnaha haduu muxuu ahaa meel xun kugu wada adoo uga hal meel baad iska macnaha loola safada walaalkaaga la raaca ma fahantay reer gudlan taas way ku amaanin yihiin run ahaantii waa ma taqaana ii sheeg wax lagu dayday istaahilaan reer koofur galbeedow hayee idin soo baxay lafta gareen ma taqaan hala taageero lafta gareen intuu idin joogana ilaahay baa ku dhaartay ma taqaan ii sheeg macnaa waxyaalo badan waxyaalo qurux badan idin muuqato lafta gareen hala taageero ma taqaan juqjuqeyskan iyo mucaaradkan tirada badan iyo nuxnuxdan waxaan dhexdiina joojiya war ku dayo budlaan ku dayo sheekada ay taagan tahay dekada markaan loo dhiso nimcadaasi afgo ilaahay baraa ma taqaan ii sheeg macnaa ilaahay nasiyay cambahaasi mooskaas waxay u soo socdaan maalintii lafta gara meesha ka baxan wariyadan oo iga kirmada maanta meel ku qoro hawiyo wuxuu soo fakanay lafta gara jecel oo ma qabaan laakiin waxay rabaan inay meesha ugu tuuraan macnaa waxay ogihiin siyaasiin aad qaadatay abuu oo bacna ehna taana ehna ma taqaan wixii markaas la sii oo macnaha ma taqaan is ay qaataan lacagtay markaas ay qaadanayaan oo dalkoodi macnaha ay dadkoodu ku iibsinayaan ugu jira anaga muxuu ahaa wariyadan oo ma fahantay lafta gara marka waxaa soo dhan waa wuxuu macnaha meel fog wax ka arkaya waxaan leeyahay lafta gareen meel kasta aad joogtin dad iyo dibada raxweynay dantiin lafta gareen ay ku jirtaa lafta gareen ha la taageero inaad ermacaan meel kasta aad joogtin taas ay ku guwaabinaya aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ibraahin waa gabar markaysay maskaxdeedu xorowday meelan u dhalatay ee Soomaaliyeed Maxamuud Farax waa ku soo wacay dhowr jeer call baa ku jirtay walaal baa dhowr jeer isoo wacayay isagana markaysay macnaheey raayiga uu qabo waa dhageysanayna studiyaha warbaahinta SMC ayaad hadda toos ugu xiran tahay ee markaysay maxaa ku daraysaa adiguna raayigaaga soo dhow waxaan ku darayaa Xasan Xasan Sheekhninka ilmihii waa daali telefoonka haddaad u dhawaatid codkaaga macnaheey nadiif u soo bixi lahaa raali noqo telefoonka dhagta saaro hadal Xasan Sheekh lagama sugay inuu maarkeeno arno codka horsho ogolaada labaad lafta gareen wuxuu u daba taraayahay dubid suu labaatan farsad uu ku dumin laayo falankeedu ku jira ma fahantay waa gartay ninka la leeyahay budlaan hadduu isaga uu dhihi lahaa waa raacsanahay waa kaas waa uu hambalyeerad uu dhihi lahaana wuxuu ka baqayaa qoladii danjirada dhihi jiray oo isaga saabu haystay kuwaas uu ka baqayaa ma fahan haye annagana reer koonfur galbeed aan nahay waa anaga waaba taageersanahay waxaan taageersanahay budlaan waa taageersanahay anagana doonka dilbe u galay masdan door saas bilaba aan qabanayna baynaba ugu dhareyna koonfur galbeed walaalka isaga ah aad buu u mahadsan yahay inkastoo codkiisii mararka qaar maarkayse uu hooseeyay waxaan rabaa inaan Maxamuud Faarax ku soo dhaweeyo Maxamuud Faarax waqtiga waa kooban daraadiisi soo afjar adiguna insha Allah maxaa ku dari lahayd assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh adiga iyo alo maxamuud bahda qolka ku miday ay maqashaa waa ku maqla soo dhaw maxamuud faarax siyaasadda meesha ay maraysaa wad u jeeda xasan wuxuu leeyahay macnihi puntland halayla weeraro hadii kalena waxa way communication la soo saarin laba sano la igu daro lafta gareen wuxuu leeyahay iyadoon puntland loo hambalyeynin wax kale oo macnihi laga wada hadli kara ma jiro maxaa kaaga baxay meeshaas dagaalka meeshaasi maraya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh adiga si gaara ayaan ku salaamayaa waxaa tahay sidii uu xamseeta bin cabdilmudalib ku soo islaamay si lamida ayaa tahay iyo cumar bin khadaab
فرق بين الحق والباطل باطهاي إلهي هكو عزيئيو أجريكي حسنات تاغنا إلهي بمالك قيامك سينيا جساك الله خير انت عمركا كسو دوغو برنامج كوالا السعودي مددي سنة كاهيدة هورتا ييدو أي ودن كهيستي دولة دمدي شنطة قبيل كب اسمي لبق قرب بايا هايد قرب كاللفتا قرين يو قرب كا iyayda dambul jadiid ee fil daaru nadwa joogta ayay ahayd ee xasan horta waxa uu wadaayay waa habartii aamada ahayd ee istijeelaan iyo weysalaan iyo faatixada oo in aqoonin qiblad dabadeed u turkatay horta kama duwana waata een ismaaciil umar geele ayaa 72 saacadood ba intuu kool u soo waco ayuu wixii uu jabuuti ku haystay iyo maxmiyad Soomaaliya ku leeyahay magaalada ku socod aan daa maanta ayuu waatay dagaalkii SSC ay gashay iyo doorashada budka maanta ba dowladnimada Soomaaliya ayaa soo laabatay lafta gareen muddo sanada ayuu keligii ahaa maanta laakiin wuxuu haystaa garab adag oo aawi ilaa ruknu shadiid ilaahayna waa ku xiran yahay laakiin Ahmed Madobe iyo lafta gareen iyo Deni hadii aynan maanta hal mid aan qonin oo inaan iyagu saddexdooda isbadbaadinin Soomaali ma badbaadayso Xasan Sheikh Maxamuud waa manifesto shabaab ba keensaday iyo khawaarijta ayaa keensatay ururkan dambul jadiid yahuud ba samaysay shabaab kana yahuud ba samaysay imaraad iyo Ismaaciil Umar Geelan saaxiib ka dhigan one man one food no one and gaarsiin wadanka waa horta waxaan isqabaneynin lafta gareen maanta waa rajada Soomaali weyn oo dhan shanta Soomaaliyeed Puntland oo maanta iyaduna caalamkii oo dhan ay daba fadhiisatay oo Soomaaliland ka adkaatay Xasan Sheikh Maxamuudna ka adkaatay weeyaan mid kale qoladan meesha joogtay dibigeeduba siyaasada waxay ka tahay zero hadba wixii ay maaragtay daarood ku sameeyaan ayay ka daba sameen yaqaanaan Xasan maanta afkana waa ka talan yahay futadana waa ka talan yahay meel u dhaqaaqin ma jiro nin dambe oo Soomaali ah oo doorasho ku imanin Puntland oo kala ana jiri mayso cidii ugu horeysay ee jamhuuriyad ku dhawaaqday federaalka ana Puntland bay ahayd caalamkiina waa taageeray Soomaali oo dhan way taageeraysaa lafta gareen hadii uunan dhabar jabinin Aadan Madobe iyo xildhibaanada 77 ah haddaynan dhabar jabinin lafta gareen dhagartii oo dhan waa ka badbaaday Shariif Xasan iyo Fartaag iyo markii loo isticmaalayay markaasoo khatar ku jiray maanta Ilaahayna waa miciisa garab adagna wuu haystaa shacabkii Koonfur Galbeedna maanta way baraarugeen inta maamul goboleed oo dhan waxay ku qasban yihiin in ay was iyo cod doorasho lagu soo laabto way hadii way maxamuud saar waxaan jecelahay ugu dambeyntii